magaalada muqdisho maanta waxaa lagu qabtay xaflad lagu daahfurayay shahaadada takhasusiga xirfadaha culumta ee la yiraahdo BSS. waxaana xafladan kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya, aqoonyahanno iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona ay goob joog ka ahaayeen dhanka mas-uuliyiinta dowladda, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasaaradda tacliinta sare ee dowladda federaalka soomaaliya, iyo macadka culumta sayniska ee SOSMI. waxaa ugu horreyn madasha ka hadlay guddoomiyaha macadka tababarka iyo daraasaadka Dr. Cabdaldiif Xuseen Siyaad, waxaana uu ka sheekeeyay waqtiga la furay macadka islamarkaana waxa uu xusay in muhiimadda macadku ay u fureen ay tahay in bulshada soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan, gaar ahaan dhalinyarada. Haddaan ku hormano macadka SOSMI waxaa la furay kadib markii aan aragnay xaaladaha iyo dhibaatada haysato dhalinta soomaaliyeed, weliba gaar ahaan dhanka shaqada ay u horeyso khibrad yarida, fursad yarida, shahaadada oo xirfadaha ay qaataan oo ah culays wax midaysan aysan jirin. sidoo kale in ay ilaahay kugu darnaaday markay jaamacadihii ay soo dadaalaan oo soo dhameeyaan oo suuqa shaqada yimaadaan, ayagoo muraalkoodu iyo hankoodu sarreeyo inay caqabada la kulmayaan oo ka mid tahay maxaad khibradeeda. khibraddii ay noqotay rajo ay ka gudbi karin dhalinta soomaaliyeed. waddankiina uu yahay waddan hadda soo korayo, ka soo baxayo xaaladii hore ku jiray, u gudbay xaaladii horumarka iyo development-ka. sidaa darteeda waxaan ugu gudubtay in aan marka arrintaas xalino, abaabulno, furno iskuul macad SOSMI la yiraahdo, buuxinayo arrimahaas oo aan ka soo sheegay. oo ugu horreyso in ay helaan dhalintii soomaaliyeed shahaado lokala international ah, ee haddow marka ay shahaadadaas qaataan ay dalkooda iyo dibaddooda kala shaqaysan karaan. maanta SOSMI waxaan rabnaa in ay ishay u noqoto dhalinta soomaaliyeed meel ay khibradda kula wadaagi doonaan. waxaana idiin sheegaynaa midda labaad oo aan rabo ogahay dhalinyarada caqabada ugu badan haysata waxay tahay haddii aan waalidiintiina rabna inaan ku baraarujino iyo mujtamacaba tiqofka dhalinyarada ama waalidku cunug wuxuu barayaa inuu beri wax qabsado ama dadku waxtaro. wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Xildhibaan Sadiiq Warfa dhankiisa waxa uu xusay in macadka uu xoogga saaray xirfadaha, isagoona ugu baaqay inay laba jibaaraan howlaha ay hayaan. waxaan aad ugu faraxsanahay in macadka SOSMI uu xoogga saarayo arrimaha xirfadda. xirfadaha iyo skillska waa waxa essential ku ah dalalku inay horumaraan. xirfaddu aad ayay muhiim u tahay qofka inuu barto waxa uu ku shaqaysto professional. marka shahaadadan professional skill standardization oo runtii aad iyo aad in la xoojiyo u baahan, aan kula dardaarmay intaan la kulmi koor Cabdilatiif iyo tiimkiisa in la adkeeyo oo macno loo yeelo inaysan qiimaheedu dhicin, in sheekadii sidii hore aan wax lagu wadi karin. waxa weeye dhalinyarada sidaas jaamacadaad uga soo baxaan waa ogtahay reydkii aad ayuu sarreeyaa. aad baan ugu hambalyeynayaa dhalinyarada soomaaliyeed oo duruufaha adag wax ku bartay dalkeena, oo intaas dagaalka sokeeyay kadib laga soo baxay caqabadaha jira, dadkii usoo halgamay oo iskuulladaas dhisay oo dalkii waxbaraya, aad baan ugu hambalyeynayaa. geeska kale, agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta Dr. Ismaaciil Yuusuf Xasan maruu madasha ka hadlay waxa uu ballan qaaday inay la shaqayn doonaan macadka SOSMI. Cabdiliif iyo tiimkiisa, annaga waxaan u ballan qaadaynaa mar walba inaan garab taagannahay, maxaa yeelay dalkan idinkaa iska leh, cid kale loo soo raadinayo male. maanta kan ka tahriibay dalka ee Liibiya lagu haysto ama yurub tagayo maaragtay ceerb sugaya idinkaa ka qurux badan maanta wallahi rugtiga kala fiiriyo. ugu dambeyntii, gabagabada munaasabadda waxaa hadlay guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Cabdiraxmaan Cabdullaahi waxa uu macadka uga hambalyeeyay shaqada adag ay qabteen, dhalinyarada waxa uu ku booriyay inay ka faa'iidaystaan fursadaha ay haystaan. waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo runtii hawsha ay qabteen oo niraahdo hambalyo SOSMI. waxaan leenahay aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa, ugu hambalyeynaynaa dhalinyaradan. waxaan leenahay runtii ka faa'iidaysta dardaarankana kii hadda wasiirka iyo agaasimuhu ay jeediyeen oo dokumentiga ay shahaadadana bixinayso uu noqdo dokumenti qofka la siiyey u qalma gacanta bixisayna gacan aamin ay noqoto, dhalinyarada kalena maxaa ahaaday lagu booriyo inay maskaxdooda ku shiiraan, ayaan rajaynayaa. ganacsata ahaanna waa soo dhaweynaynaa. Fadumo Cabdiqaadir Xasan, warbaahinta Shabeelle, Muqdisho.